السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سود وهذا صحابتي إذا شرفت لي أو هل كنت دي ميديا كحرن يوتيوب كي فيسبوك إن أو حاني كعد سنية أو أنا وسجارة أنا كو هل كنت ذا كعد سنية أنا إلا جريسين يوتيوب كأو شير شير تريادين هدي نقول أهين وهذوك تهين أنت أنا ذي هي لي وهذوك تهين أنت أنا قرب استاجي دتك ما قاعد جودا الله ليا موقف كيجا أنا وقارئيه ماشي أنا ربع كنت أجيري كرا bartaan rabaan la aadi karaa damiirkaygana ana aqaana ninku yahay waan aqaana wax waa diidi karaa waxna waa ogolaan karaa maya yaha ninka ragga labaduba waa laga rabaa intiiba waa ku sifaysanaa anigu wixii qaldan oo arko oon diido aniga waa diidi karaa wixii saxna waa qaadan karaa xasan sheekh maxamuud waxaan idin iri anigu nin hawiyaha dhaama male mar hore intii soo hor fariistay حسن شيخ محمود نوحا أركي إنه ودوين قلدن هاي ديه سوكو سعودان دولة دي سنو كو سعودو وانا كعرون كرا وانا كحناق كرا إن هنتنا قفكا دي كان نحسو وادقون أنا يو هنتنا صور شيغا حسن شيخ محمود لما تشوغو وقتيغو ضدك شعبكا وليه لها كجورا لولكا لولكو ودول دول ديت والعوغي لكن ننكا أي كجشي شام بقولو كن لابا بقولو كن بقول كن kontan kun oo dan yarta ah oo guri ku dhistay gurigaagii cagaf la marinaya adduunka meel ay ka dhacday ma jirto dowlad samayn kartana ma jirto dowladdii xasan sheekh oo hore waxaan ku baranay inay dad dhulalka ka kiciso dadka ay ka kicinayso shacabka dhulka dad ka jeeb weyn ay dejiso sida wasaaradaha nimanka u shaqeeya xildhibaanada aan ku baranno kumaana baran dhul dowladeed markii la iska kiciyo in dowladdii ay wax ku qabsato oo dhul dowladeed oo ummadda soomaaliyeed dhexalkeedii ay wada leeyihiin laga dhigo kumaan nabran sidaas awgeed ayaa anigu shacabka u heelinayaa ama abgaal noqo ama habargidir noqo ama gaal jecel noqo ama xawaadla noqo qabiilka hawiyo ka tahay waxaan ku qasbanaa inaan difaaco oo iraahdo xasan sheekho waad ku qaldan tahay ee ka leexo haddii walaashaa la jiiro sidaad u caroon lahayd iyo sidaad u xanaaqi lahayd adiga dhegaysanaya waad taqaanaa haddii hooyada la jiirana ka sii daran iyo aabbaha dadka aniga saasi ii wada yihiin hooyay aaba ii yihiina iyagoo hawiyaa oo kulligood wada degan hawaadla in lagu tunto aana ogolayn galjeclaana ogolayn inta waaweyn oo kalaana ogolayn inta maaragta soomaaliya oo dhanaana ogolayn lagu tunto xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa ayaan anigu maaragtay aan wadaa soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa waxaa la rabaa dadka shacabka inay la heshiiso dadka shacabka inay u naxdo dadka shacabka inay wax u qabataa la rabaa inay ku ooyisiiso hooyooyinka iyo gabdhaha iyo caruurta lama baahna waxaan ka dagaalamayo oo ka carayana waa taas oda xasan sheekh maxamuud mowqafkaygii ahaa habargidir iyo hawiye iyo abgaal iyo maaragtay isheeg inta hawiye sheegatoo dhan ninka ugu firfircoon maantay oo rag la xisaabtami karo go-aan qaadan kara mowqafkayga ahaa wuu ii taagan yahay laakiin inuu kusoo dhex laabto dadkiisa ma doonayo aniga oo qolo walbaba cadaawad ka dhigto cadaawad tiro badan aa ku wajahan oo mucaarada oo isbahaysatay niman weligoodba aan soomaaliya inay hormarto ogolayn weligoodba soomaaliya ogolaa inay dabagadiyaan wax kastoo la dhisana inay mamaaragtay ay cadow gacanta u geliyeen weligoodba ka shaqaynayay ayaa xasan sheekh kusoo wajahan inuu raggaas iska dhiciyo oo focus gareeyo ayaan doonayay ma doonin kuwii ugu hooseeyey oo asaga garbihiisa taagnaa inuu kusoo noqdo ma doonin siyaasaddu ma ahan muufo nimankii yidhi been ma aha laakiin xasan sheekh nimanka la jooga oo garbaha ka taagan waa cadow waxay micnaha ay xasan sheekh ka shaqaynayaan meel kastaba inay cadaawad uga abuuraan aniguna taasaan diidana xasan sheekh hadduu kusoo jeesto intii u dambeysay oo asaga garbihiisa taagnaa waxaa ka baxaya qof walba garabkiisa dowladdiisana keligiisaa kusoo haraya magac iyo sharafna u noqon mayso taasaan ilaalinayaa marka xasan sheekh canaananaya aniga xasan sheekh waxaan rabaa inuu iskarto meesha uu ka shaqaynayo wuxuu ka shaqaynayay dadka u maaragtay uu rabo inuu maaragtay ka kiciyo dhulalka iyo maaragtay uu ka banaysto oo hay-adihiisa ay doonayaan waxaan rabaa inaa aysan u raacin cadowgaan rabaa aniga canaantiidu meel fog ma jirto waa xanaaqi karaa waa caroon karaa qof damiir lahaanay dadnimaan leeyahay laakiin damiirkaygii dadnimadiidu waan aqaanaa anigu anoo u hadlaya nin cadow igu ah afkiisa anoo ku hadlaya idin soo geli maayo aniga laakiin anoo ninka ila dhashay iska dhicinaya oo dhahay waad qaldanta waa kusoo geli karaa aniga qabyaaladaysta maahi habargidir ma raacin abgaal gooni uma raacin hawiyaha kale gooni uma raacin
وتوسينا يا دولة دقف توسينا وإنا إلا ذا حسن الشيخ وقل دبا وكوغسو إلنا يا وليبي دادك الكوضة وكوقل دبا حسن الشيخ محمود وحونا وقل دبا ما اللي تشوي وحلي جدا تقول لك إلاها حتى بكوشي يا وليبي سلاس أوغيت هداد قن هايدين عن أفكي وهاد الشري وعن ذكرى أوغلي وعلى ود بدن أوغلي وأنا ضدك ساعة ضدك أود أحمري ساعة ديك الشخص أنت هذا ما أنت أنا أود أحمري كرين وعلى ود دي مالكس عدو ويقو مالكس التاقية هاي هداد أكتا هاي نكي حلقو انت دا انت سينو كوصو مري موقف كي جمهور استاق دون تدي هداد لكن أكتا هاي هداد اسكرنا على عسي إنا حلقو انت دا موقف كيسا يقو آن كيسا يعرق تدي سي عقل كيسا على ليه هاي نن عايس لسو عنكر نماهد نن قبيالة يقول لسو عدائي هاد نن فهم فهمك ولي فهمك كايس تادي هاد ان أنا ملاينا أنا قبيل كيسكليت أمارة تعمانيو أساكلي أروح لينيو أنا جا دولت ده داخل ما تو قلب دمته وتوسينا يا هو نكرجع وإنه وحتوسيا وحبان توسين كرا وحقل دنا وشي كرا